mas'uuliyiinta oo ka socotay commission-ka xuquuqulaysanka qaranka ee Soomaaliland oo saaka socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Barbaraya waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah hay'adaha cadaaladda ee sida saldhigyada xabsiga dhexe ee Barbaraya iyo maxkamadaha gobolka Saaxil waxaana ujeedada socdaalkoodan uu la xiriiray sidii ay xuquuqal ugu noqon lahaayeen maxabiista kala duwan ee hay'adahaasi martay iyo waliba kuwa ku jira saldhigyada iyo xabsiga dhexe ee Barbara Roode Axmed Yaasin oo iyadu ka mid ah commission-ka xuquuqulaysanka qaranka ee Soomaaliland ayaa ka warbixisay ujeedada socdaalkoodan ay ku yimaadeen xarunta gobolka Saaxil ee Barbara hadda waxaanu maxay tiray taaganahay xabsigi degmada Barbara waxaanu u soconaa shaqadii xuquuqulaysanka taasoo taabanaysa baahiyaadka nolosha maxabiista taabanaysa kiisaska noocyada kasto oo ay yihiin taasoo anaku aanahay gudi u madax banaan shaqadeeda madaxweynuhu oo loo dhaariyo kitaab gacanta u saaray madaxweynuhu maalintii shirka la noo dhaariyay waxaanu ku kala tagnay cid loo habrada oo shaqada looga habrada oo looga dambeeyay inaan jirin in dadka xuquuqdooda ay helaan anaguna tii ayaanu ku nimi mar aan wax ka weydiinay inay saaka la kulmeen maxabiis muddo dhaaf oo ku jirtay saldhigyada iyo xabsiyada ay socdaalka ku mariyeen ayaa waxay ku jawaabtay saldhigyaduna waa aanu maanta marnay waa saldhigyada ugu fiican si u shaqeeyaan oo maanta ugumaanu tagin dad muddo dhaaf iyo dad la iskaga haysto way iska soo wada gudbiyeen kiisas wada cusub baan ugu tagnay xal iyo shalay ugumaanu tagin wax hore oo ku xidhnaa taliyaha xabsiga dhexe ee Barbara ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ka socotay commission-ka xuquuqulaysanka qaranka ee Soomaaliland hadalkan ayaan u bilaabay ee aan meesha u taagnahay ee aan soo dhaweynayo si wanaagsan ayaan idinka idin soo dhaweynayaa waanan idinla shaqeynayaa waxa wadaana waa idinla eegayaa hadda waa idinla shaqeynayaa waan idin soo dhaweynayaa wax balaaya oo dheer oo dhibaata oo walwale oo aan imika idin sheegayna ma yaalan mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in socdaalkoodan ay ku mari doonaan qaar ka mid ah gobollada bari ee dalka mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliland Barbara